بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهان تيم با كولنتي وناك سنداو ديال كسو لوادا وراركا تلفزيون كا اس بي سي او إذن كا إيمانا يا استوديا ها بغالة دا قرو قدبادا تكو داون دون تانا وحاكم دا شروعيني صدناد ميدوغا أفريكا وكفر مي مغالة دا دي سببا يدو وكاقيب غلي يوم دحوينها دولة دا صوماليا محمد عبد الله فرماجو دورشادا كرسي كبانانا غلاها شعب كي بارلمانكا صوماليا او لغو دور تي مغالة دا جوهر اي حرونتا غوبالكا شبالها دحي madaxweynaha ku xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdullaahi Haaji Cumar Cami oo ka qayb galay xaflad shahaadooyin lagu gudoonsiinayay dufcadii koobaad ee ka qalin bedelatay jaamacadda Atmosphere ee magaalada Garoowe gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka Soomaaliya oo magaalada Boosaaso kulamo kula qaatay xubno matalayay haweenka gobolka Bari wararka dibadana waxa ugu waaweyn daawadayaal isbitaalada Kabul ee wadanka Afghanistan oo la dala dhacay sidii ay adeeg caafimaad ugu fidin lahaayeen dadkii ku waxyeeloobay qaraxi shalay ka dhacay dalkaasi booliska wadanka Ruushkana waxa uu u dhacay xafiisyada hoggaamiyaha mucaaradka iyadoo dibad baxyana ay ka dhaceen caasimada Moscow ee wadankaasi qodobadaasi wararka la ayaad ku daawan doontaan nus saacahan ugu soo aadan wararkayaga caalamka daawadayaal balse marka hore